ترجح Yeah, I'm okay. Oh, yeah, I put my cap. Because my cap is put in better at than middle, white, and I think white for him. And green also, right? So, I put my cap on summer sana, yeah? I put my cap at that. So makeupka cadaanka ah badana hablaha markay arooska Afrika yihiin badana waa loo mariyaa sida asalka ah haddoonba wax ka duwan la mariyaa waad aragtay Facebook-yada la soo dhigo marka makeup cad baan maanta marsaday maanta marka sheekaan inay haya sheeko ayaan inay haya sheeko ajiib ah yaa ayaan inay haya sheekay yaab laan inay haya sheekay yaab la biyay ka dhama ah horta een sheeko cajiib aan inay haya sheekada intaana bilaabin ayaan bal wacayaa een muxuu haye haajigi baan wacayaa yaa halo ha maxamed yaa ma dhimala haddi ma aqaan way iga noqonaysaa kulbo waan ku soo wacayaa kiyar ay baa bood booday marka wuxuu baahnaa wax yar iska dhandhanaana adoorta marka wax keentay maxaad tiraamaad dhameysay ani ma ana cuna hadda waa ku sheega ee dalan ma yahay dad keenay weydo
ma dhalanayo, haddaba waan kuu sheegaya, waa curadkaagii hadda dhanaanka keeni weyda ma dhalayo. Ma isagaan dhalanayn, aniguna ma dhalayo. Haa, waayahe keen, saasaa loo baahan yahay. Allah ku xafido. U kaadi horta bal adigu waad degdegtaa, maxaad la roortaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkaba maanaa dhameeyeyba siligiiyo nebiga. Horta ma ii keentay maxayday maangada yareedan jeclaana. Maanaan jecel. Allah, u kaadi xaaj. Niyuus baa naga soo dhexgalay. Niyuuskana soo socdun buu xaajka iga soo dhexgalaa. Haa. Allah, waxaan kugu jeclaa sawaxaa ma. Waay, kaana wad keenaysaa soo ma. Haa. Xoolkii keerna ma u soo galtay? Sokii dhakhtarku dhahay laba cisho kadib waad dhalaysaa. Haa. Ku nooc ayaad u soo galtay? Sax. Haa, aqliga waan kugu ogaay. Waay. Maya uu dhalanayaa? Haa, si fiican. Laakiin ogaanteed laho markaan dhalayo qofka qudhin qaqaniinayo waa adiga. Qaniinyada waa inaad ogolaataa, haddii kale ma dhalanayo. Waaye. Madruwa baa tahaya. Oo kaale, ani maanay uuree ku idhi. Yaa? Haloo gayoobaaye. Ani hata, casaay. Anay marka hadalayna umbu hadal isu yidhaaha. Aftaa yimaada maanta ta ku dhacda. Waxayna. Aad qoslaysay, ani maanaan qoslayo. Aamusna uuna. Waxayna qoslaysay, ani maanaan qoslay. Mar weligay xitaa ma qoslin, xaasha lillaah. Weligayba ma qoslin. Yaa. Marka horka ma la qosla. Uu arki doonaa. Kolka kubadda la ciyaarayo. Waa laaga, uu laaga, waa laaga, uu laaga. Mid un baa dhalin ma ogtahay. Waad qoslaysu yeele, waad arki doonta guriga aad timaadi. Ani baa qoslayo soomaa. Maad ka shakin waay. Ilaah ba igu xitaa dhal dabka ma saarayo. Aad calooshii bay weynaa tidista maan karin kara. Ma karin karo ilaahay baa ileh. Wuxuu rabaa inaan gurigii la nadiifiyo cunto la karo waxba la qabto maayo. Anaada. Allah, waan ilaabay. Saaxib. Haa. Ii warrar. Haye. Haye. Ani adi isku mar baan dhalaynaa waan u malaynayaa. Yaa. Aniga aanay farxaddayda yaa soo koobi karo waxaan ku idhi xaajigayga bismillaahi raxmaan raxiim ha dhicin ha jab xitaa shaqo ma aado. Inta aan dhalaayo bisha ugu dambaysa ma aragtay ninkaygu shaqaba ma aado. Uu sii shaqeeyaa, lacagtuu sii ururiyaa. Bisha ma aragtay markan 8 bilood ahaa bisha 9 aan 1 ilaaho ninkaygu marba ma isaga u baxa. Lacagta dee ugu talagalaa because ninkaygu waa nin laba shaqo ka shaqeeya. Sida nimanka oo kale ma aha. Haa, Allah ninkayga xaaj. Haa xaaj, ii keen dhananaankii. Haa, xaaji cagaa xanuunaya midda labaadna. Naa waxaan ku yidhi xaajigayga maasha allah. Naa waxaan ku yidhi cagu ii tuutujiya. Bismillaahi raxmaan ii masaajeeya. Ha dhicin, ha jabin, saas iga dulbooda. Oo dee midda labaadna. Wiil baan dhalayaa moogta.
Now he's a baby, dahab in teller, oh, masha Allah. Dahab is a baby, oh, you did. Madame will be at the less. Dahab go away and, yeah, I like scale. I'm a fellow weeby. Oh, I tell our dirt height to so well, I will be milly. Gabar badwata. Dawla, gabar you will be lahi so in a massy, alhamdulillah. Nikke gabar ba marraba. Wala ilahi haqo fudaydiya. Ha, ni wil gweyyan. Masha Allah de ha. Wallahi dehab ku so gali haddaan qimisa ku shego. Wa illa adiga dalaq yaroon ha, adiga siddet kun. Ha. Wa badan ta ha. Wallahi siddet kun maha ta hai. Wa hal habeno baadi lagu diga e. Maha ku da. Ha. Oo adigu. Ninka waxa uu kuma siiyaba hada dhashid hadii walba oo xitaa bisha dhasho kuma jooga miya ha sax may ani walaa ninkayga masha Allah sida sideed uu galaba guriga fariistaa talab cishe kadib waa dhalibu dhaqtirkii yiri ninkayga masha Allah xulku ilma u soo dhigay ilmaha qolkiisa u sharaxay kala arag masha Allah ha ilaahay ha itaayo masha Allah waa mid duceysa waalidkiya u duceeyay waalidkiya u duceeyay masha Allah waa mid barakeysa ناكوكو قبهو يدي يابي ما بعرك كراء الله هوغي يوبا نوغ تقام حاكوغي الله هوغي نان نلا أمبا كاردام تمحاد كفلنين هو يدي يابي هباري نا إتافت نلا بدي سوالو دو دعيين و دعيسان باقوان فعي نا رقا رقا حدا والغة تغي دمرك حدا والغة تغي ناك ان والد كدو دعين إيا نلا بدي سوالو دو دعين يابا حاكاكو يراح دابا نا إتافت labadaada iska korso maxaanin habaaran ku geynaya naabarin cid loo adigana kaaga tagi adigana waxa weeyaan saasad u sanci maxaa ku rafaadi ha maya nin ducaysan baa loo baahan yahay nin habaaran nin aan labadi sawaalad arki kareyn adaal ku geynaya naa waxaad ugu dulqaadanaysaa ba qalad ah naa nin ducaysan oo baari ah ayuu ilaahay ku siinay faraha ka qaa ha ninka baariga ah waa ninka labadiisa waalid baar uu ahaa maxaa kugu dhacay walaalo ha exactly maxaa ku dhibay nin labadiisa waalid uu soo duceeyeen ba maanta reerkaaga dhaqi kara nin laakiin habaaran oo habaaran naad carruur habaaran buu walaal ka dhali alaylow hooyo ilaahow mid habaar qaba ka dhigina baa waa ducaysanay ha walaal wiilkaygan la hadlaya caloosha ku jira dadku waa ilmo yar waan ku waaninayaa ha waayahay waayahay walaal waa ka xumahay waa ka xumay nasiibkaaga inuu ilaahay ku geeyay nin habaar qaba ah habaar qaba yaa wax ku fara habaar qaba habaar qaba ani alxamdulillah ninkayga waa nin sheekh waa nin salaab saaxiib waa nin quraanka xafidsa waa nin labadiisa waalidu duceeyay alla baarisana ha dhicin ha jabi si iga dulboobooda maasha allah yaa miskiin walaal ilaahay ha ku gargaar ha وكاس هيا حبيبتون قصوا وعيا يا أشياء شاكا كنا نا كاذا يستكو كدران أنا هيا بسم الله كاذا أدوغو هيستكو كدران أنا با هيستبا ما بأوغابا دانا يارو كان مركان إلا هابو سأيقو بوغابا إلا قاقبي جيجبا arlaan hoqtiyo badnaa wax walaa habaaran dulka ka wala buuxa waa doqon hadalkayga hadda biyo shub ugu tagi markaas indhikeeda ku kici markaas reerkeeda burburin ha hoqtiyo badnaa wala wala haysta nagaan kori hoos oo in hooy aniga hadda ii joo wax intay karinay mal marku soo galo raba cunta diyaar oo guri diyaar wax diyaar war uma haysta jabkayga ma ooga ma ooga aqli baan ku socdaa aqli haye waxa weeyaan cadawgaaga dhuux sagaaro ayaa loog sukada shaka ku nacay ma ooga hadda xaalka ilaa haddaan bariya soo godolaalo macaano xaalka xaalka yaa dahabi gad xitaa farqa ray gool la iimaba galiye war la'aan oogtayo baa waa ku akhri ma u jeeday bismillaah waa ka dhaxsaar iyada dhomb waa inay farfar lahaysa markuu saa usoo garso u liqda mar hadhowba isoo wicin waqti markaasaan dhahay sax gajab ha naga dhan baaqli way ku socdaana ha idhibay ha yaa hooga yaba labada shaqo ka shaqeeya markuu rabo uu socdaa markuu rabo shaqeeyaa yaa ma shaqo walaal chaabka adduunka jira ma yadaaba ka war haysaba
ما انا سيدي والله بوتر عاد لاغو ماري بوتر عاد انا وروحي نبا والله دستنا بيها كلول يا بيها قبو اد كلا سار وين مركز بيها قبو بريسك كوري انا بيها كلول والله يا اختي يا باي والله هو انا يا حستم يا ذا اقبى يا يا اشيغا انا يا يسو قاد هدان الى هذا حلاها ارى لا صاقره انا لكن دي وحليلي قعنت هذا قبت قشالة قشالاي laba horaa wax aws jiila kullu wuxuu ii taray ma lahayn waa iskaga faanaya bal markuu hagaago un baan arkay adduunka dhan baa saas ah marka beenta iyo qoto qotada haday naag aqli badan tahay hadalkayga qaadamayse ninkeega wanaag iyo aqli ayay ku wadiyo hadalkayga biyo shubka ugu tagay haday daqan tahayna isla markaas reerkayga ku dhiciyay baabi deheba hebla loo soo galay fadhi kale jiidan baa loo dhalay sarir ruur urayso loo dhalay yaa ushaag jooga dunka allah waxa dhalaba shaq la la araba la la fuudsta ma ka wataay cash markaas ana hoogta iyo bade warla na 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 adunka ma taday ogaan lahayd toqonta toqonta dhab waa hadalka naagta qaadta moogta naagta aqliga badan way faanta la ninkayga yaa heli kara ninkayga masha allah marka ina faanto waa wax meesha ku jira ninkaaga aadun baa eebaysan kara aadun baa sharafna u yeeli kara aadun baana sharafta ka qaad kara marka ninkaygu wuxuu doonaba ha ahaada ilaa waa ninkaygu cubad ku dhala caloosha ku wada waa inaan ammaana because ilmahayga waa jeclaa waa qasbina abihiina jeclaada waa inaan ammaana wiilkaygiina la cayman ogolahay waa maya waa inaan isagana ammaana maxaa dhaca oo dhaha maasha allah ninka wanaagsan isaga jira adduunkaba lamaab waa oday gurga dhexdiisa inuu dabiga hastoon gubanayo qiiqay allahu akbar oo mar walba biyo qabow korka iskaga shuba laakiin dabxaygu taala faan allah talo faankaas intuu igu waday laakiin maalinta waxaa la taagayaa ceebteeda ogaata talo maalinta maxaa ku hadlay waaba sidii bamba qarxa inaa isku qarxun ka baqbuq ya ya allah ilaahayo hooy waa iska nasiib waa nasiib hooy calafka ilaahay baa hay adigana hooy ilaahay adduunka si dhib yar ha kuu keeno ha wiil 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 baan wadaa wiil baan wadaa wiil baan wadaa hooy wiil waan wadaaye laakiin yaaba ii ogba ana been baaba sheegaya waxaan la yadaha baa lay galay hooy aadaa ii gelin doona waxaan aabaha ka waayay inaan adi kaa helaa laga yaaba qofkuu aayaba allahu aclam soo saama ya ani hadaba jabkayga haddu igu qaylin oo maaragtay yaa wax walba oo qaqsiye soo inaa cuntadii kariyo ya gurigu iska hagaajisan yahay maanta waxaan le waa xanuunsana waxba aan karin karo waay allah walaalay hada nimankayga maxaa sida ka dhigay maxaa u diiday inuu cuntada noo kariya markaan nusadanahay ya allah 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 tiiga darnay bay soo wacaysa tiiga darnay faanka koobka qaaday aqlibada waan ku ogaa anaad rabta hadda inaad qarxiso waan diid kama qabanayanaya bax anaad rabta inay bamba igu qarxiso anigi yaa hadda mid qarxiya markaas rabta in aan i qarxiso naanaga taa waxa ka qabanayna waligaa bay soo wac aqlibanida faanka aniga aan islaahaa koob weyn oo dheemalaad ku qaadatay iyada waxaba ku qaadatayba ma aragtay wax igaba daran bayba ku qaadatayba ya waligaa way soo wacday aqlilay ana rabta hadda inay madaxa i xanuujiso oo in halkaa la fadhiisto maxaa taleefankay qabashadeeda iyo haya shib baan ka dhigay maayaa saa u aqli badan tahan anna isku daya inaa u aqli badnaada naa way kula hadluna waxaa ku dhihi ninkayga maanta kan wii sameeyey shoppingki adduunka waxaa laga yaabaa dhibka ay haysto ku ka dara inuu iyada haysto naa naga tagtay ya maxadun caruurtayda alla maanta wuxuu sameeyey wuxuu soo gaday anagay madax xanuun nagu riday inta aado maaragta dukaanka oo dhar soo gaday rasiida ayay dib u celisaa dharka lacagta soo ceshataa anagay rabtaa inay nawaasho maaha nawaalinda weligeeba kii yaraaba xanuunsaday saligiyo nebiga naagwaa daba way aqli badan yihiin kowdhe ana markaa maxay dhaba walaa saw aqli badan yihiin anigana inaa u aqli badnaado ha hayga gala ha aniga laakiin deyn ma qaati haddaan deyn soo qaata dhow yaa iga bixina cid iga bixinaysa ma leh marka naagaha deynta ku faana aniga deyn ma rabi ani faanka beenta un baan waday oo taleefankan baan faanka ka waday ha idhaba
Akas. Allah wi soo wacaya la ka qaban maayo maxaa kaaga qaban taleefanka hada wadiga hadda hadalkii xumaay ugu yidhi laga xishoonay war nagatsad koo qaban bayn wadiga bay soo wacay haddu markaa tamaata hadda igu qaylidana wax kale ma dhahayo waa is suuxinaya aniga dhabba waan taagmaya waxaan leenahay qaska igu dhagay waa istaagaya because uu naxaya moogta ur baan leeyahay wuxuu leenahay in meey waa dhintay mar dambe ma qaylina shib u dhahaya moogta wadiga bay soo wacay waa ogay face weel buu buuxinaya weligaaba buuxda ana waxaan le waaban suuxayba maada war markuu albaabka qoqoqasay waan leeyahay weligiiba yaa furuu haystaayo aniga ma dhulka seero dhigan garan waayo marka isagaaba nixiye waan ku soo wacay maxaad qaban weyday waar maxaa qabtaa aniga iyo waaba suuxsanaaya yaa ilaaha awlaad nasr warkay ma dhowa waxaaba iigu taranba ee kasii walwalaya markaan dhalo talo ya waxaa ka baqay inuu hore shaqo ka aadi yiraahdo alooyoy markaan ba u daran tahay laakiin dawaan aad maxaa samayn markaan baa naagahay snapchatkan iska duubay ninkayga he got this ah he bought this okay araba shaqada garanba waana u faana faankii adduunka hooya hadhiman ya ninkayga dhadhanaan dhaafe mar walba wuxuu la waa soo iloobay waa soo iloobay markuu ii soo gado uu tariyaa wallaahi billaahi nimanka wallaahi billaahi dhib baan ugu haysta dhib baan ugu haysta ee maxaa la sameeyaa walaal macaan maxaad samayna waxaad samaysa malaha wallaahi bila naagu waxay ilaahan silix ku nool soddon guursataa dhamta wallaahi bila bee waay silix ku nool soddon guursataa dhamta okay soddonaad guursatay soddon ciyaalaa dhashay dhibkeed soo malaha nimanka markaas ugu dhahay single mams waar inaku single father raadteen markaa aniga single mam intii laygu wici lahaa iska silcaan ahaanaya moogta ka war ani waxaaba iga yaabiyaa nimanka undhaa single mother tanaa single mother waar yaa naaqtan single mother ka dhigay adaa single mother ka dhigay you need to inaa tara single father allah billah ciil ay qabtay moogta arax maxay haya ya ani marka single mother intii laygu wici lahaa iska silcaan la iigu waco ya waan faanun afkan ilaahay muxuu ii siiyey inaan hadlo soomaa afkoon baan furan alla ninkayga doon baan hel alla nin ila nin meeshay ma joogo waa baabe alla ninkayga alla kanuu gaday baatiba soo gaday this is the gift yalla ya waa kan anigu hadda soo gatay hadda aanan anigana aanan ya korka jibin waad arki doontaa dheh ya naagtan horta waa inaan maarto dul maraa markaba i mariso waanaan diyaarad dul mariyaa nawa naga dulduushaba korkeygeeba ka duushaaba wallahi billahi aniga haddaan saamisho mad iska dhaho bidaar waxaa soo baxaysa acuudu billahi min ashaytaan rajim ya bidaar naag bidaar la waa dhibkeed moogtay yaa u sheega naka inuu bidaar xitaa igeliye bidaaraaba qabaaba markaas war kale ay wadaan wallahi billahi ya maxaa la sameyn hataa hadaan ilaa single mother baan noqono ninka xunka waa iska furay walaala macaane ninkanaad iska furay ninkalaad soo guursanay maxaad ka faa'iideysaa caruur kale a aaba ah ilmaha qadhuta way iska hor imanayaan waxay dhahayaan haa kanaa bisa jeclad haa mayaa isagaa bisa jeclad haa dhibkaa yaa kaanahe markaas adiga dhan baad isku waalanay ilmihii wuxuu u baahan yahay faamil isku xidhan oo qushi wuxuu doono ninkii ahaado inaa la isku samro sooma qushi ilmaha dartood leh marka wiilkayga inta hadhow maarata dhib iyo rafadii oohin ay ugu dhici lahay waa iskala silcaa ilaahay baa ibaday maxaa sameeya annagaba ayeeyahaya hooyooyinka way soo ooyeen waa la tumi jiray maha annaga hadda cidina ma tunto waana lagu qayliyayo keliya soo hadduu yiraa waan ku tumina aniga waan iska celin kama yihilahay wallahi billahi intaan sa u qabto ayaa xabadkeestaasi dhab gabigiisa dhinba saasaa u kala tuuri ha anida iguma dhacee waan ka adkee alla laakiin maalinba suxun iyo qaraaca waan xasuustaa wallahi billahi xabigaroo dhurbaaxo waalanba igu dhufto saasaa u suuxay markaasi wejigoy kala jeedsaday markaasaan hadla waayo muddo dheer markuu ha yidhaahba ahaaba soo dhahay moogta alla baaya maynikaaba war haya ya waa la iska dhali doonaa insha allah hadii ilaahay adno ya
الله بلا أنا قدام بس كورير سامبا ورد علوك وح وأبقى موتة وحنك بقى استرس إيران دارو يا إنما موتة هذا استرس كل شيء إلما استرس ولا قل متشوك سنة رم إلى استرس بعد كل شيء أرد بيق بس أجاك سني إلى وإلما استرس ولا كل دارا دب أنا الله بلا يا على هذا الباب حي على إلى هاي ولا بلا تمرك أنوان حمرك أركو هو إلمه لقاقات إن عرور أبوه ذي هو يذود لقاقات وأنحى يا أنا هذا تاني محاسمة يا طلا يا ولا بلا وان بقى أنا وان ولا وحكوا ولا طلا ويل كاجو في يتركم حن قندهنا المفي أنا باريوكم مقلود دين تلقتوا أو وين أحسن من قندهنا مسيب البابا حيب من قندهنا ولا بلا أنا وان ولا السنة هاي أنا ولا ولا يغب بدن طلا حن قندهنا لكن أنا هل ماذا سمعنا يا هل كمذا سمعنا يا وحيت هاي عنو جن أبي صورتك مفوقين عيو وحنا وقف وين ولا وأبيه كبر نواه ويدت صصامها كم فوقين هاي لكن وح سمعني وحلا هاي ويلكن وحقة عن وضن مركو تبص أنا قاعد معرفت تبصن أفريقيا أنجينو معرفت هو يأب أنجينو قران كارك هكول كتب معرفت الميت وحصن قن صغر دقن لموت أنا سكن الشقة نفرها كتب معنا isagdan basilban u diidayna lacagtan sa ugu qorayna ha waa de horto waxa la ilaahay hadii mi afrika la geeyana waa isla halkuun baa la ilaahay uma malaynayo tan de hooyada yaa boo geeyo gacanta lagu dhigo lahayna atiyaladiina xireero ku maran lahayna wax sameyn karee shaqo kana afrta gasa laga maray waana toban jir xilligu suuqa galhaamuna gaari moqta ila inta hor gurgu ii joogay ya marka muddo laba sano ah marku 12 gaaro إلا صدحتهم بسوء لله ما فهمت ها لكن تسكول كي وحبو كاب سامايا دمنو لو معين كرو تسكول الذي هل كي طبان كي ومركو أها كتدي كما صوب بلاب كرو وإنو صدحتهم كاب بلاب الله وقال أسبو مسكرين أيا الله أدون كل ببضنا بلاي بلا وحاسمي ما قام أني جي أسكور أرسان يا محاسمينا طلو ما يا وحويان وحبرشها لقمة وين هذا ولو وين هذا محامي هيبسن وحامي هيبسن دينته ها وحبرشها قال هذا أنا تايم ببران كرا داس مار ها دينته كم هيبسن وين وضع ودينته إيش صبرته لامبرون إلهي محيو أمره المهل إنا دينته برتو ها محوجة ولا لا لا بقى لابس مسكرين واحد ما هم مسكرين لامبرون إنا دينته إبرته كفي عن ها زاكتلي محقدبة ها لكن وحاوي دين مضى نيكا مييلي يا وضيقيك مييلي ولا ما أقامي وإسكوي دينا محاسمينا إسكوي اختيار كالده وحولي مامولك أنا لك أنا نيكي أنا تلينايا أذيق يبهامي حقي يدن بانتاغن always حقي سيدن بانتاغن I know وحان كوفاريان قبل موت hadaan xaqaaq dadan bitaagna kuma wafaane lahayn moqta xaqooga hore joog salaamas mar walba afkan kala hay lahay aye allah adiga ah illa ibl ya waxa ka baqal adoo kale ila dhalo ya ilaah tinin keegi kala kicis ani i weydi ah saaxi ya oo ma wad eriday baninkaage oo bacmadow baad dhilku ugu riday waa ba saartay ba oo hadda u baxay allahoo qiyoobi waaye na ya walaal maxaan ha oo hadda muu tagay ee ali soomaan saar maxalla ooye aday gula taliyaya maana waxaan ku gula taliyay mala waxaan ku nin habaar qaba inteed geeyneysa naar bahal yahayn ninkaagii aad ciidisay kala wuxu taare naarad naar bahal yashinta wuchile naana saawicin naar ala ila tas ana dhaynikeeda saar doqon faqal doqon ay khaar ninkeedi aan cidi aad wax aad gula talsi saaxiibadii ma tid saaxiibkeena ayaa u sheegay anagu inaan qiiqayno naana wareerinde iyada ninkeegii faadhi ala guriga uga saartay khas ee saare kulaade hadda saartay bin shugri ba ku wadi
رايد بي ربي يا كوادي بابور نفسي لوغة دي متاقاني دي نينك كوادي لهانا ناك هذا الكيغاتس كغسارتاي هكو قد تاقلاتو أنا حا أنا أبي علو الشي دي با يا الله اللطيف لتاقاني ناهي ورارون ناك ترير كيغ دقن ويسو اي هذا ناك مقشا ساسا قدن بيسا ساسا قدن بيسا لكن هذا من اسمار أقل بضان تهي وحنا قاضي يا ملحا ayriyeytiri daawada igad wayso na ayaa dahab sanadkan isku gada hadii bikrada la iska bixiyaa jannada lagu jiraay war la aan waxay tir dahab xinaa sanadkan ayaa dahab isku xira hadal baa la isku xiraay la ee bilow adaa daali saaxiibe ha laa shaqo ka shaqeeyo labada na marku rabana uu saaxda marku rabana ma shaqeeyo duu rabo shaqeeyo duu rabo ma shaqeeyo ani dawladda fadhiistaa misse dawladda guriga iga caawisa intaas aan ku socsocdo hadayna dawladda guriga iga caawin lahayn walaa ani isaga habeen maana wala joognayn dawladdii aan caawinaysa de guri loo inkamo oo free ah waxba ka dhiiban cunto free ah allah allah adi dhabaaba kala kacsanba warlaa na taqan baa taa aqla laade ninkaagi wanaagsanaa ee ku shaqeynayay adoo shishin ee deganeen loo inkam deganay iska maad cadisanaa hadalkee taqan yahay aqla hadaa leedahay nimanka hadda waxa ku fikraa naagaha in soo xameelan waxa basaqal ninkeega xitaa maalin shaqo u moodo dare maalin wanday gurigiisa u joogtaa cuntada yare karinaysa intaasa wax weyn la noqotay ana masiibo isoo gashay anigana waa ku kala tuura ha adduunka dhana la iskala tuurayaa الحمد لله إلى أولاد دولاد خير قبطان يا ربي نوغردك إلى أولاد دولاد ونقصان نوغردك إلى أخوياد إيا أبها أويا إلى أقرقاء أنيك حتى هو يانها مالك إنا أدعي أمد مسلم كان محاقي ديدي وحالي إلى أمد أولاد دولاد قاعدت إلى أسوعيل يا ربي يا رحمن إلى أسوعيل وهوي وعاب مالك أركا والله وابسيت تدا social media aan arko hooy ois abu oy I feel bad dalban leenahay umban afka kanadaana haddan dal iyo dad leenahay maxaa meeshan ilmahan looga qaadanaya nakeena dalban leey markaasan anaga dhanba qabiil baan ku soo xana ana reebal bay soo xayaa walaa bula inta ilma iniga lumayso inta caruur Soomaali ah jeelka ku jirta haye hooyo aba dalo inta la tooganayo inta la dilayo maalum walba ina mar Soomaaliya la xira xabsiyada ku wala jira xabsiga dhexdiisa lagu dilaa awood ma laha hooyadood awood ma laha aabood awood ma laha wax caawinaayo ma jirto wax wax u taraayo ma laha dawladda it doesn't care because iyaga qaxootinimo ku imaaday iyaga wadankooda soo gubay awood halkay ka yeelanaya refugee waayo qaxooti waayo halkan loo yaraduna lacag aan aad ahayn ka qaadayaan ilmahaaga qanacsi u noqonaya markuu xabsiga aado haddaad istaraa ilmahaaga la hadal hadalka 1 minute baa la siinayaa hadduuna kaarka lacag ugu jiro aragii dahab oo noqonaya dahab dhamaan haddii maxkamad noqoto muraayad leh oo kasoo dhaxadlay haddii noqoto inaad la kulanto taleefan iyo muraayad uba iska dhaxarkaysan haye walaal bulaa hooyooyin karfaadka ku jira fiir abooyin karfaadka ku jira fiir walaal bulaa hooyooyinka iyo aabaha horta qaladka halku ka yimiday qaladku tolo halku ka yimiday tolo ma bentaan soo sheegnayba ilaan waqaar ba yiri hooyada iyo aabaha qarxi bay ku dhinteen markaad halkan timaadad ilmihi dhashana ta qarxi beenta ilaahay beensha kuma dhihin wuxuu ku yidhi markaad naftaada isku furanayso un beensha inta kal been hasheegin soo saamaaha beentii aan soo sheegna u baana laga jarayaa walaa wax kalma jiro hooyooyinkii aabaha nafsiga tolo halku ka yimiday nafsigu halku ka yimiday habaarkana halku ka yimiday ilmahan iska baxaya noqonaya shaydaanka iyo balaayada raacay drag iyo qashinkii ilaahayo ilaahow ilaashana soo hanuune ya inta hooyo oy inta aabo fikirsa mid talabaad walaale hadda waxaad moodaaba ilmuhu inayna waalidka ka nixin war waalidka laga nixi jiray hadda ilmuhu inayna ka nixin baabad moodaab ayna daneynin ba deedaasan kaaru baabad moodaaba ma aqaan ilmahaago farxad siinayso ilmahaago wax walba siinayso ilmahaago oo jajabanta kumaba jeedabuu kaasii jeedaaba talo ya malaha ilmahayga waa la sirxay walaal sixir baa lagu sameeyey ya walaal waa la iga sirxay caruurta walaal macaane
saasi hooyadii dhahay aabi saasu dhahay wallahi sixir ma aha talo muxuu yahay dhibkan halkuu ka socdaa wallahi bilaahi hooyo ilaahay wiil fiican kaa dhig yaa ilaa awlaada awlaad wanaagsan nooga dhig waa dhib inteeda leeg moogtahay yaa wallahi waa ka xumahay hooyo ilmihii laga qaadanayo dee ani hadda kan aan dhalay ee ani kusoo dhibtoodo haddoona halkaa lagala baxo intasee noqon karaa بسم الله الرحمن الرحيم إلى أواي وكين يا ربي يا رحمن إلى أواي وكين إلى أواي وكين شر قدبل يا ربي يا رحمن إلى أنتي كنت مدن إلى ربك كدرقة واندريم كرا أنا هوي أنا هاي وحوان دالي الحمد لله مرك إلى هاي إلى أواي أنا أصوغ صمة تنبيحي عرورت هذا يا ربي يا رحمن إلى قبلها نوها غاتشي إلى أواي لش نوها غاتشي يا ربي يا رحمن يا والله هبدأ هوي تهمارت you're gonna feel it you're gonna feel it you're gonna feel it يا rutna waxaa tahay inta aad gabadha tahay ee dhalinyarta tahay intaad maartay wiilka yar ee dhalinyarta tahay wax ma garanaysid waa iska dhalinyar baad tahay waa iska boodboodaysaa waxa rabtaad samaynaysaa wixii saxday waalidkaa kuu sheegaan bad qalad u arkaysaa wixii aabaha sax kuugu sheegaa qalad u arkaysaa wixii hooyadaa sax kuugu sheegtaa qalad u arkaysaa wixii walaalka ama walaashaa sax kuugu sheegaa bad qalad u arkaysaa kaana wiil yar baa tahay kaana gabar yar baa tahay noloshu waxba kama garanaysid wax iyagu soo arkeen waxba kama ogid waad la yaabaysaa dadka xaasidintaabaad leedahay waay xaasidiin weeyaane waxay waxaan sameyna waad la dagaalami waad caayi waad ku buud waxaa rabtaad sameyn hooyadii aabi ma dhegaysanaysid aanaga tagarada adiga dhan baaba isqalqala jimba laakiin maalinta hooyo noqoto aabo noqoto ilma dhasho ma aragtay ala maalinta aanbaad leedaalo hooyo maxaa qalad kaa qabay ala aabo maxaan qalad qabay iska kay cafiya iska kay still is not too late but it's good intaad yarta inaa waalidkaa u fiicnaato because waxaad dareemaysaa marka aad dhasho ma aragtay xanuunka waalidka ilmihiisa uu leeyahay waxaad dareemaysaa xanuunka aabanimo waxaad dareemaysaa xanuunka hooyonimo marka waxaad leedahay ilan hooyadii iyo aabahay waxay u cabaadi jireen iyo ugu qeyli jireen misan anigana maanta aan sa ma aragtay ilmahayga because xanuunkii baad dareemaysaa wixii baad dareemaysaa waalidkaa dareemaaye marka ilaahayo awlaadanu hagaaji dhalinyarta yar hooy israaliya waalidka xaqu nuguley israaliya hooyo aabo xaqi nuguley haddaa hooyo aabo baar u noqotaan inankan awlaadina baar inay noqonaysa marka aanu ruux weyn baanahay hooyaanahay alxamdulilah because waxaan inii sheegayaa marka hooyada iyo aabaha abaar u noqoto waan ka xumahay dadka maseejka ii soo qoraaya sorry aad ni leeyahay sheekadeedaa watee marka insha allah waalidkana ha la ilaaliyo hooyadeen iyo waxa weeye hooyooyinka soomaaliyeed iyo aabaha soomaaliyeedna allah ha caawiyo allah ha u gargaaro dhammaan intii dhibaataysan allah ha dhibka ka dulqaado waxa uga gool leeyahay amase uga dal leeyahay sanadka maanta ama sabanka maanta ah rag iyo dumarka isma afkaranayaan isma faacsana naagta dhinaca u boodsan tahay ninka dhinaca uu boodsan yahay waxaa la isku dagaalayaa wax weyn maaha waa wax yar marka waxaan leeyahay hal isfahmo gabadhe ninkaaga laguma dhaama naag kusoo wacdo oo been kuu sheegta qof kale kusoo waco been kuu sheega laba huran waa cawsilaa gabadh markay guursato waa gurigeega gabadh saddexun bay leedahay saddexday leedahay waxa weeye waa guriga hooyadeed iyo gurigeega iyo guriga aakhiro saddexdaan bay leedahay meel kale ma laha gabadha maxayda intay faamilkeyga ka fogaata ka tagta faamilkeyga arki kareen la xiriireynin ama hooyadeed iyo aabeega xaqa kulahaa caawineyn maanta marka qurbaha timida inkartay amase aan danka lahayn amase aan danayneynin hooyada aabaha way kusoo koriyeen way kusoo kaalingariyeen marka ay kuu baahnaayeen haddii intaad ka fogaato aad ka dheeraato aadna ilmahaaga iyo waxaad geysato ayaa hadho ka hor iman doona insha allah marka waxaa leeyahay hala isilaaliyo waalidka kor iyo hoos xaqunagu leeyahay soomaali weyna hala isku duceeyo haloo duceeyo dadka awlaada laga qaato dumarka awlaada laga qaato aabaha ilmaha laga qaato ilaahay ha usoo dhibyareeyo ilaahay awlaadooda ha usoo celiyo insha allah bismillaahi kariim anaguba hooyaanahay qaar badanoo daawanayo hooyiyo aabaa meesha ku jira marka waxaan leeyahay dadkaasi waa dad walaalaheena sagaalka ilmaheena aan ku dhalnay ayay ku dhaleen sagaalka ilmaheena ku dhalnay unbay ku dhaleen xanuunka way dareemayaan anaguna waa dareemaynaa for example iska soo qaad adoo ilmaha laga qaato insha allah dadkan ha loo duceeyo ilaahayna awlaadooda soo celiyo kole social mediyaha waad aragteen gabadh ka hadlaysa oo ooyisa ilinaysa wallaahi ay leedahay haddaad yaro hadasho irbad baa lagugu mudaayaa
Okay. Inshallah, the mantin amin Allah house surely at the ha iniko on marti aniga imarati in haggiga aidan firin, hag islam nima firia, qoful bono hatra amin ilo usuli awla doda, in a liskud e intasokofa if your son is bliss qoful bowl al adorali ah sasorle, bliss ilo ilmo usuli at the intan adi wala ichir achiri hasanada kugichra amayero amuino inshallah bidmillahi kareem. صح ولا الله أدب ما تنتهي ما شاء الله إله وسعلي إله وسعلي آمين يا الله آمين يا الله شيك عجيبة ما تأني هيا الصومالية كده عضي شيك عجيبة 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 أحي الصلاة أيانني هيا أورك ما كوك روح بضنا أورك سانك واي خطر ما هو ما يكيكي ما شاء الله وأنا نتشعل يعني كبا ما شاء الله een sheeka ajiiba ma taaynay haya waxaan sugayaa dadku inta idhahayaan aamin ilo awlaado soo celi Soomaali ee faamilada Soomaalida ah ee awlaada laga qaatay dibkooga ducadu waa waxa weeyaan qof Ilaahay ka aqbalay Allahu a'lam marka ducada bila aadanku wallahi seenbar way kacdaa ma sha Allah ha kala baxayna walaal aba maalin ina baahata laga yaaba oo tira Soomaali weynay ii duceeya oo haddii aad adiga la baxayso ogow adigana wax ku duceeyay ma helaysidee ka ana waad la baxayshay marka ha la baxayleen waa qof walaalaheena anigu waan xanin leeyahay waxaan u baryay tamayaan leeyahay please u duceeya waa dad Soomaaliyeed hooyadii ma dhalin aabahay ma dhalin u soo duceeya in leeyahay because waa family insha Allah orkayga yaa ka hela khatar sababaat iilkayga Allah ii daaye masha Allah sheekay yar ajiiban ne haya oo Soomaaliya ka dhacday dad badan ba makeupkayga ka helay abo abo maanta makeupki ata kiimadooda ma ay kisaysina cuud billah alaan ba marsado khatar ah ma ka heshe haddan xaqan in tus qosolka iniga dhamaan cilaanka marsado wallah nagweero isku ciyaarta ani hortay lama arag mufante allah khatara ba marsadeba ana ba marsadeba mufante inta la mar marsana waa iga qabatay oo so tattoo yar samaysan la hawo ugu dhibqad buq aniga waa ku jijibiyay ba has ku dhamaata dhayba sheekada hadana saasay tay waa qushay dhahay waa saasab ku dhahay mufante waa ilaan aad u quruxsaya marka in maanta ilaan baan soo marsaday madoobayso moojeeda inta intaayar farax ma ihi dadka cidiya waxa isa saar saara marka waxaan in leeyahay sheekh cajiib ah Soomaaliya ka dhacday waxaan ka dhageystay BBC da hadda Soomaaliya waxa ka jirtaa la yiri een sheekh yaaba oo iga yaabsi oo Soomaali ka yaabsi oo umada Ilaahay ka yaabsi oo cid walba ka yaabsi oo naga wala yaabsi waxa la yiri Soomaaliya sad u sii socoto waa aniga hadda shukri ah waxaan ku dhashay waddanka Itoobiya waxaan ku koray waddanka Itoobiya waana hadda ilaaha Soomaaliyeed aadi oo halka mufka ilaah oo ku dhasho Soomaaliya aad oo guri uu dhira aanay iskale gurgan aanaba iskale waa ku qabsa ku qadimaysay waa naqli jirmo iyo life waligeeba ma aragba ku qabsa ku qadimaysay ana iskale uudu billah waa qurb la aanan u leeyahay oo qofki taagna u leeyahay ayaa leedahay ana iskale hadda waxana dhacay war ummadaasi halkee ka imaade waa bata iga yaabsa ku qabso ku qadimaysay subhanallah haddaba sheekadu waa sheeko xiisale waa sheeko yaable ogow qof walba oo waxa dhibo hal khayaano ha qodin hadda qodana ha dheereen ku dhici doontana Allahu a'lam ku dhici doontana laga yaaba ku dhici doontahay ina ku dhacdo laga yaaba bool khayaano ha qodi hadda qodana ha dheereen inaad ku dhici doontaa laga yaabaay marka waxaan uga goleeyahay sheekadan waa sheeko ajiib ah naag ba guri deganayd guri de masha Allah oo maartay kale arag
ayay deganay. Waa sidaan hadalka BBC-da ka maqlay. Waxa la yidhi gurigan ay degan tahay nin baa lahaa guriga ay degan tahay. Ajiib, ajiib, sheekadu yaa badanaa. Iska fiira, khiyaanadu ma fiicne. Khiyaano ha samaynin. Haddaad khiyaano samaysana ogaanteed lahow no matter what, adna maalin bay kugu dhacaysaa. Khiyaanada iska ilaaliya, ma fiicna khiyaanadu, wallahi ma fiicna. Guriga odaygii baa u tagay. Waa garanaysaa odayga baa la yidhi, way garanaysaa. Wuu u tagay. Markuu u tagay bay tiri, Allah ma hebel baa, Allah ma hebel baa, waanu ku raadinayna, wax badan baanu ku raadinayna, wax badan baanu ku rumli, soo dhowow. Waa sida BBC-da ay u sheegtay. Waa sidaan hadalka u maqlay. Allah waan ku raadinayna, soo dhowow, soo dhowow. Aqalka hortiisa ayay kursi u dhigtaa layidhi. Fiiriya, bohol khayaana ha qodin, haddaad qodana ha dheereynin, ku dhici doontaana mooye. Ha dhicin, soo dhowow, Alla maxaa ku raadinayna, in badan baa ku raadinayna. Na bal fiiri, bal fiiri khayaanadu intay leegtahay markaasay halkiiba kursi u dhigtay. Waa Allah, waxa weeyaan de maaragtay qof hantidiisii u yimiday, waa qof maalkiisii u yimiday, oo qof hantidiisii maalkiisii u yimiday. Inaad lagu qardamaa waa qalad. Qof aad garanayso inaad isagoo nool aad inkirtana waa laga fiican yahay. Qof bila aadana xoolihiisa inaad ma aragta xalaashato waa laga fiican yahay. Calaykum asalaam dadka hadda soo galay. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Markaasaa maxay helay ayaa kursi ilbaa kursi soo dhigtay. Waxaa la yidhi naagtu waxay la dhalataa la yidhi faamil. Dhalinyar eeyada walaalihiin oo dadka dila xabadan baa lagu soo qaaday, madaxan baa lagu yar fujay. Gabadhi waxaa la yidhi waxay la dhalatay rag ragalaaya oo iska budcad ah. Waa sida sheekada loo yeeriyay, ani ma dhihin ee waa sidaan ku maqlay aniguna halkan iyo barahan ka sheegayaa. Kursigii bay afaafka u dhigtay, waxay tiri waan soo noqonayaay halkaa isii fadhi. Way baxday, way carartay, ila walaaladeed baa u doontay. Waxay tiri waryaada, ninkii baa yimiday guriga lahaa, waa ilbaa aqalka hortiisa fadhiye, waa inaad u dhamaysaan, waa inaad u dhamaysaan. Waxaa la yidhi odaygii kursigii buu ka kacaa la yidhi. Intuu kursigii ka kacay ayuu musqusha aaday. Suuliga musqusha, qofkii garanaya iyo qofkan garanaya inkastoo labada luuqadood isku dhex waasheen. And then calaykum asalaam, calaykum asalaam dadkaad soo galay. Odaygii musqusha intuu ku jiray ninkii iyada qabay ayaa yimiday. Kursigu odaygu ku fadhiyo fadhiista ka xaabxaabe. Too bad, it is too bad. Qof xoolihiisa haddaad xadid oo dhacdo wax ka xuma laha. Kursigii ayuu fadhiistaa la yidhi odaygeegi kii iyada qabay. Waxayna u dalabtay nimankii layn lahaa. Walaaladeedu dee qorigii la rooraya ayaa yimiday. Waa la sheeshay, bum, ninkeega madaxa la qaaday. Hif, wallahi bilaa khayaalo, khayaalo, wallahi cajiib, khayaalo ka cajiibsaneed. Caadu beeba ugu dhaqantaba iyadu beeba ka dhex bilaabantay. A'uudu billah, a'uudu billah, iyadii bay ka dhex bilaabantaa la dhahay. Iyada ninkeegiiaba la toogtayba waxaa la rabay odaygii miskiinka ahaa ee guriga lahaa inaa loo dhameeyo, iyada keegiia loo dhameeyo. Waxay timiday ninkeegao kursiga ka laalaada, madaxa la fijiyey. Qisada Yaab kale ayaa hadda Soomaali weyne ka dhacda baraha Soomaaliya, Muqdisho. Marka waxa weeyaan Soomaaliya way weyn tahay, inkastoona ani aanan kala aqoonin. Marka intaad isleedahay wax biirso ama wax tarso, wax waayuuna kugu dhicin. Dadkan Ilaahay iimaanka ka qaadaan la hadlaya, nasiib ay nagu dhacday ee xoolaha dadka inay dhacaan rabaan isku xishooda, adoo og xoolaha inayna xoolahaagi ahayn, adigoo og maalkan inuuna maalkaaga ahayn, ku qabso, ku qadimaysida, wallahi qarbay kaa tuuri. Haddaan kuu sheegayaa, subxaanallah, subxaanallah, walaa ninkeegiiala madaxa la fujay.
maxay ka qaado kaas nin oday dhan oo garanayso hantidiisi iyo maalkiisi u yimiday ayaa u dalabtay niman dila bal fiiri intay jirto musqushu galay kursigu fadhiya ninkaagii baa yimidoo ku fadhiistay ninkaagii baa loo dhameeyay bal fiiri allahu akbar allahu akbar hadda koor waxaa dhacday ma taqaanaa maama laba wiil midna waxay ahayd aayo midna iyadaa dhashay waa qisar run caad u dhacday midna aayo u ahayd midna iyadaa dhashay ka aayada u tahay aad u necbeyd aad ba u necbeyd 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 maalin waxaa dhacday markaa cuntay samaysay cuntadii ay samaysay ayay markaa sun bay mid ugu qastay ka ugu qastay waa wiilkay aayada u ahayd cuntadii ayay iskarab dhigtay way soo qaaday kii suntu ku jirtay waxay maadsaa wiilkay aayada u tahay inay siisay ilaaha subxaana qaadira isku daba mariyey kii suntaa wiilkaagay siisay kii caadiga ahana wiilkii kale aayada waxay baa cunay warorta waa qayaanadu waxyaalahaasay dhashaa wallaahi qayaanadu wax fiican ma aha marka dadka qayaanada iyo xoolaha dadka dhacayo isku xishooda ama dadka qayaanada ku dhaqmo iska ilaali walaa qayaana weligaa waxaad isku deedaa ma taqaano daacad inaad ahaato daacad daacad wax ka fiican ma laha daacad way wanaagsan tahay waad ku horumaraysaa waad ku meel gaadhaysaa mar walba daacad iska ahow daacaddana wax ka wanaagsan ma laha yaa war uurkayga waa maanta iska daawaa ku yidhi maasha allah caadi ma aha ma fahanteen marka waxaan leeyahay dadkiiga walaalaha ee soomaaliyeed waxaa leeyahay qayaanada ha la iska dhaafo qayaanadu waa wax xun ma fahanteen marka insha allah waxaana iska saarayaa yaa hadda okay soo ma ihi marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa mara aan soo gashaday ahayd qoodqood ur qoota qootaana uu jiraa moogta marka waxaa leeyahay dadka qayaanada ku dhaqmaaya qayaanada iska daaya qayaanada wax fiican ma aha waa laga wanaagsan yahay walaal urka waa ku fiicnaa maaho uur la-aanta ku qurux badanah mise uurka marka qayaanadu ma fiicna markaa suntii ay u waday wiilkay aayada u tahay wiilkeegay siisay wiilkeegaana cunay wiilkeegaana meeshii ku geeriyooday ma garat maanta uurkii aan meesha sameeyeyna kolay waad la socoteen sida gabdhaha laga waalo ama loo beesheego ayaan ka hadlaye insha allah qof madaxa xanuunaya dadka waxaa madaxa casaanka soo saara madaxa maay xanuunayo muu qofku dhahayaan hadduu madaxu ka xanuunaya ilaahay ku caafiyo horta eeg walaal madax yaroo cascasu ma arkaa i like like i think like madaxay xanuunayo kale because qofku markuu madaxa xanuunayo kale waayo maaha dawar ay taa maanta may kaa cadi ka shidanta qurux kumayhiya may kaa ka cad yaa qayaana ma fiicna qayaana ma ninkaagii qarxisa bug qayaana ma wanaagsana qayaana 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 ma wanaagsana ahe quruxda maaragta maasha allah maasha allah maasha allah thank you guys love you i love you yaa yaa hees raba ya hees yaa raba wiilkayga waan tuuray wiilkayga waan tuuray soco baan ku dhibax i love you too walaashay nuura nuuro thank you xabiibti okay
Okay. Yeah, I saw aya. Dirgih, yes, Dante Yarava. Dirgih. Yeah, Dante de Lovich Elihai. Tuk. Dantadi awal hore sida loo ciyaar jiray hadda waa la bedelay ba waaya waxaan la dantadan intay ka timiday because dantada hore habla inta guntuuna soo xilaan ay si yar qurux badan u ciyaar jiray hadda waxaan arkay meel la islu war ilaahay amarkiisu badana war anaga dantada ma caasmana Ali Danto, gabar aan saaxiib aan jirno qaba. Hamda, saaxiibada ku salaamaya. Wiil bay dhaabay waa maxaa waxaad marsatay waxaan marsaday makeup cad makeup ka cadi haygo ku dhowranayaano madafi karaya dolay maxaas ka samayaa kuma dhaafi karaya dolay halale dhaxda mays qabsanaaye maya makeup maxay si da ya da waa ka xumaay far soomaaliga layna gelin yaab walaale maxaa la yaabtay I look nice walaalo adi inta soo qurxisa aad halkan soo fadhiisan lahayd I doesn't care bra sister I mean yeah ani waa isku kalsoonahay you know what I'm talking about I'm always look ugly I'm look ugly always I love my white makeup ani shukriya ahay because kalsoonidu niyadda qalbiga wadnaha meelaha meelahiisa kale ee ka timaada soo kalsoonideedu si way soo socotay soo socotay fax madhaxa isugu timaaday ba ma sha Allah al kalsoonida al sirinina al tokina way noqotay ma fahantay yaab bay tiri hayaabin horta waa la yaabay yaa Soomaali oo dhan baa horta yaabtay oo yaaba oo sii yaabtay oo soo yaaban oo sii yaabay soo waliba adduunka hadda la joogo waa alsama aakhiro qiyaamii baa lagu jiraa ma fahantay marka waa la dhandhimanaya walaashay don't yap you don't have to yap yeah always you beautiful thank you masha Allah walaalkay I know I'm beautiful why I was put in the white makeup oh black makeup damn maanta horta makeup ki madooba ala dadka ah masha Allah si u qoslaaye dadka soomaaliga ee soo qora waa ka xumahay wax yar uma akhrin kara shugri cadeey ma ta wadaana waxa maanta wada way ku dhaafeen dukumi soo celin kare gadaalka fiirsa walaalkay anda ya ku atata haga batachada ma bara walaalkayo wi wa par weligeeba waxaaba kuma hadlinba Oh, that can I fahm. I love you too.
Ma sha Allah, you are. Thank you. Anu kolba sibaas ka soo dhiga waxaan ahay shanbanooc. Yeah. Anu horta runtan sheega waxa sala igu nacay moogta. I'll talk the real, wallahi billahi. Talking for really, always I say the real. And people, they don't know what I was saying to you know. And I was putting my cubby. And I was sitting right here and the people doesn't like me. That's so bad, you know what I'm talking about, you know. And I look so good, you know. And I love to, you know, nice makeup. And, you know, yes, I speak so well, you know. Yeah, I learn very well. And, yeah, I know speak good. And, you know, I respect you, Goose. And, you know, Goose. And then people understand Gi, you know. Very nicely to me, you know, and I speak so good every single days, you know. Somali so good, speak Somali. They had done to hello on Somali to hello on in his sir on in her room in the tumble was to the hair. I saw Mata Somali to hello, you know, Somali to hello, now by Somali to hello, while more bowen to hello, or into had to suffer to much so much out with the tana die. أجي أصوص صعتا كان هذا علي على بيواي وحن إني سير ما يرى سر تبع على درت يربى ذنا وروح ربى إني سيرة وحب ربى إني رسير تيا مرتاسة رنت إني سيرة مرتاسة رنت يون عذيب عند متى الصومال جدي تهلا دت واحد هنا وتتن حي تهلا يسانا أني ما تهلاها تاني درنتهم بته هذا شايو رنتهم بته وشيتاهم Marta told it that Osara not to see a don't the way you have been yonte. Martam with the high and natam had to die. Now hold nay and natam had to die. Now hold nay and natam had to die. And I hold nay and natam had to die. Now damn how you did ha. Well, what were you meant to end it? That don't believe in a tax as Leo. Ha ha. Damatan, that I have not said that you don't want in a natam had to die. I'm how you did ha. أني ده واحد تحس ساتين يا أدي دادا أنت ساتين تريني أدي محطس من تتعدي أني ده واحد تستوان بلطي واحد تستوان توهلي متعم بيدت وده حيانا يا ذهن نادي تريه هو يابلون بصبح ناني ميلي ولا ميولد ميلي نهاي عنينا يلان تنهاي يجو يرن وانتان وينهاي أدن تادا وينهاي متعود تونتو توسرني أني نادي يلاي خيو يرن Arab land, some corruption. Yan lega hanak and the Arab land. That's the fruit line, Adib. Arab land to fun away, Moho. What are you talking about, darling? I was talking Arabic. Ana speak Arabic. Kalam to Arabic. Ta'al tu. Ya binti. Ya wahaba. Ya ayuha jamilu jiddan. Ta'ali. Ya anta. Flaqli. La. Ana speak Arabic. Ana ta'arifu Arabic. Ya ana. بنت العربيك انا رحلت على البيت الرحل انا قمت الرحل بعد الرحل نعم لا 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 لا, لا. اخي calm down يا انا عربيك يا انت عربيك speak عربيك لا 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 لا, لا. يا انت كتاب ايها الكتاب يا انت كتاب ايها الكتاب انا نا كتاب نعمت بالله يا أيها الكتاب عربي قوان برتي وحبضنا أقوال الله ما فهمت وماذا قيب عربي برتي سلي مقالين
I don't know speak Arabic. لا أنا لا تعرف عربك أخي. لا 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 لا. قال لي شمية شمية بعد شمية you know. يا عربي وحوي ولا سكبرتا نبا حتى كور باليدي لوقت لوقت الصومالي ما تقانا مركز اللوقت انا كو هاد المترتو يدي نو شيخ باليدي وحبا وحبو كسو قاطي واسد حتى انا قوكره أحبش حبت ما كاقانا إن دينا جو سيدات هاي أوكي إن عربي قال بان كاقانا يا أنت جدا جميلا أدي وآدي آبا وقرح بضان تاي وإسا حسايا وكاد أفكا ولا أقانو إن أفرمو غا حبادان كاقانا بريدو آبا وقرح بضان تاي صدح موهو وانتا أقانيا فرانسيسكا حبادان كاقانا ثم تتابل مدعا أفرمه شما بر شكري أها وعوايب فورمه محق إدما صوماريقا لوقت دي دواية إنكريس كانوا حاكا قاينا شان حبو What's your name? My name is name is شكري How dare you? I am 70 years old أكاس شان تاسا أقانا مركا لوقت دا هدنا والا سكبر تام فانتي damaantii xayr bay ni rajjeeyay intaasna wuxuu ahaa intaan in ma jaajuleynaayo idiga qoslinaayo my time is up I gotta go and I love you all of you guys I love you all of you always peace out and you know be nice to each other inshaallah ilaahay marka la haysu keen soo celiyo damaantii ba waxaan leeyahay luqad walba iska barta waa fiican tahay markii aad meel tagto ريمودك هذا كل ترتان حنا عقنا ريمودك وحال ده هاي أنا تعرف أفرتن بدهان مركا حنا ليا هاي ريمودك واحد هم ما يبغى ده وحيل قويدي يبغى ما يبغى ده وأنا قانا عنده وأنا قانا وحياة حمت قانا هوا قانا إن لو قدي لما تقانا هوا قانا مركا حنا ليا هاي I love you so much دسك إتشعل I love you more than anything وأنا ولا تشعل هاي مركا حنا ليا هاي I am 19 years old. Nigga. Finally. I just a chalk. I'm not a 19. I used to 19. Shalay taale sagaal iyo toban baan ha laba saac markii laga soo jaro maxaan noqonayaa 20 laba kala ka soo jaro maxaan noqonayaa 22 ad laba saac iska jar daadadu is gonna go up. Ma fahantay? How I share kind of with a joke. I love you guys. I'm always look so crazy. Mar funny in Gatliga, Marawa in Shakena, Marna. I was to speak for our people. Who's this person for? Shukri. Thank you, brother. I'm so sorry. Not this time. waa in salaama ya dadka arabiga ii soo qoraya wallahi arabiga ma aqaanay sorry ana la aqaanta arabiga akhi oo shaqiiqati waa ku hadlaa wax yar ana aqaanu kalamtu naam bana too much laakiin wax badan kuma hadla yaa Mashallah. We all love Kaboye. Oh my God, that was the... My eyes. Boom! Wallahi billahi. They had this super hot. So I'm like, huh? No, that was bad. Do not say. No, do not say. Or like this. Am I do that? No, that was bad. Don't try all of them. So halaya assalamu alaikum. I love you guys. Where do you live? Washington.
We love you. I love you too. I understand those people. We understand that kind of thing. Yep. Well, I like Somali to use Korean and English and Korean. Wahale, I'm so sorry. Wakahumahai. Wakahumai. Aniga in a bisidir umban partimu, you hmakri. Total English, Somali hmakri. Korean. I love you too, hold on. Thank you, mashallah. I love Gaboy. Thank you, Walalki, Mustafa and Muhammad. Thank you, thank you, thank you, thank you, guys. Wallahi, mashallah, mashallah, mashallah. I love you, guys. I love you, I love you. Okay, this video, yes, this is the video. The Hashugri, Wahawayan. ما شير قرينا فيديو قاعدة وعشير قرين كرتا feel free أني فيديو قاعدة you can share are you married yes I am a married woman viva كابويا viva good night على هبين أتاويلك هبين ونقص أنا معلنا إيتاي أرون by 241 لبدي يعفرتن يكوبا إيتاي you look good there thank you Thank you. Thank you. Thank you. I love you, sister. I love you, brother or sister. Magaaga ma akhrin horo message ku socda. Mashallah. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ana waxaan jecelahay inaan la share gareeyo, inaan la share gareeyo. Mid laba waxaan rabaa inaan helo dad qisadooda runta ah ee ku dhacday inay maxay heeyday ee hadda rabaa inaan ka sheekeyaan inay naga sheekin karaan. Qisada igu yaab ka badnayd what happened to your face oh and Samiro I just put a white makeup nothing happened no I don't ma baqan ma shaasa do you live okay yaa kula joogu wildahay caruurteyda xaajigayga waa maqan yahay Okay. It's okay. You don't have to. I do. I am a gaboye. Yep. Welcome. No question that. I don't want to answer some of question or that question. I am. Personal question is a normal question in general, like a personal question. Nobody answered that question. For example, like a dunk with the whole other milk culture and what do you do for your living? Why am I care that? And Hamna Roshad Kabata Mahatsa Mesa. That is a personality question, and the personal question you don't have to ask. The people that was bad so in general some like a normal